أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسر دوادة ورك سبحنمي أعلن سيدة ميديا و سبحنمي أربعة خطب حساسي أي نوصو سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي فضي حد عرس أوسو وجه دي مامول كقبل كبنادير إيا الدوهان محمد عبدالله فرماجو كدب أمد صومالية دي كدقن مقالة مقدشة قيانو حقن إيا عنشور حد داف آي لغا قادو عنشور تا إيا الشرطية دا قبل كبنادير وحاق عانت اللو قلي إيا شركات قار آهي أول عكستا أول لغا قادو قوري إيا قوب قناعسي وحادل سارا لعق آن أكاون كدولة دا قلي دونين تاسو لسيو دادك شقادة قبتا أسكرتا إلا لسا تليها حكومة تليها سلديقة إيو قدوميها ديقمدا لعقا هاسي وحالو بحيا مقعيو كالدوان واقيانا قرن أو أي كويشيين في الصومالية إيو مامولك قبل كبنادر نظافة دا قبل كبنادر وحاق عانت لو قليي حال شركة هواين كان نظافة دا همدبا وحالاقو قري مالين كستلابا بقل أو متر أو دول حاق أه بشينا وحالو بلان قادي كنتون دولار وحانا لسيا ديسمبر أو كليه لبداني شركادو دهال قف أياله سيدا آن حوكتكو هنلي وحانا قعانت او قليي دوهاني محمد عبدالله فرماجي عمر فينش شركاديه كورنطالا واهي شيين إياقونا قيمة قوان أو لكردييي أيا دادكي لغو دلعي دادك مقدشة وحادب كاسي مالية ديت أسيدير أمني دارو حوق له أو دارار إياه هبين أهي أوارو إياه سعر برر آدو حوقن هدو الرير مقدشة دان كستو عليس أيا لغا ساري حتى هو يو ينكي ودو ينكا حاقيي بل كستو مشار لمسيو لكن شركادا قوني أه أيا لو حري إسلامر كاسين لعقا آدو حوقن أيا كاقاتان دوهاني محمد عبدالله فرماجو أسيقا أيا عمر فينش لو مقعابي عمر فينش نسيداس أيا أدق ميان شقاليه سيئي شركادا هاسي قعانت اللو قليي هو يوين كي دهور كعد أو قرح دا آد أكلو شاي أيي ودوين كواوين قعانتو دكو حاقان لنا عاكلا ور عرس جو بلانو سو سارتي ليس كالليح إبتبان ككورسي اي تالي قربها ري قدقا دورشوين كهير دولت قبلة دي جو بلان أيا حالي شاعي ليس كالليح إبتبان ككورسي اي ديغان دورشو دودو تاهي مقالة دا قربها ري ورقاد كسو بحدي قدقا أيا لغو شاقة إن دورشا دا الليح إبتبان كاني كورسي لقبان دونا مدى اللبط تضباد قدو هو داهي إن كستو آنا لشاعين ديغان كلغو قبانيو ما داما قربها الرئيس قب قبسي حوقن او كتاقا يهي ولي لما شاعين وحل اهي او لغا قاري قلافك كجرا ما راين تا دورا شادا قربها الرئي وحانا دماضي او شاليكو ايكا وقتيقي لو استيجي ان لغو سو قبقبيو دورا شادا بارلبانك فدرالك صوماليا وحاجر ورر آن لحقيجين او تلمامايا ان جبلان اي دونيسو ان دورا شادا اللي حيتوبان كاسي كبسي لو وريجي الدقم كالي او جبلان كترسان ما داما قربها الرئي لا يسكر راعي وايي ورقدك الصباح دي جبلان كما عدا حالك اللغو قبان ايو دورا شداسي ايو وقتيق الرسميقاهي اي لقبان ايو مركا لغا ريبو ان بلانقاد كو يهي ان لبط تضباد قدو هود لقبان دونو سيكستباها اهاتي دوهاني محمد عبدالله فرماجو يا قبيل كيسا ايو ولي كدقن لحي توبانك كورسي اي قربها الرأي وحا اينا ديدن ان قبي اهام بمامولك جبلان اي عكت صوصاران iyo gudigii uu magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble dhinaca kale dhibaato kale xoogan oo loo geysaday shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada muqdisho oo shir jiray ku qabtay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa sheegay inay qiimo kordhin ku sameeyeen lacagta korontada shirkadaha oo ah saddex shirkadood oo kala ah beeko muqdisho power iyo blue sky ayaa sheegay inay halkii kilowatt ay ku dareen lacag dhan 10 senti war saxaafadda ka soo baxay shirkada haani ayaa lagu sheegay in qiimaha shidaalka uu 6 bilood ee ugu dambeeyay uu gaaray qiimihii ugu sareeyay taasna ay culays ku tahay shaqadii ay u hayeen bulshada Soomaaliyeed shirkada haani ayaa sheegay inay qiimaha korontada ku dareen qiimihii ugu hooseeyay ee la awooday in lagu daro kadib shir muddo u socday hadaba si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay waxaa la isla gartay in qiimaha kilowattka wax laga bedelo iyadoo aan tixgelinayna duruufaha adag ee lagu jiro ayaa lagu yiri warka ka soo baxay qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaa aad ugu carooday go'aanka ayada oo baraha bulshada ay qabsadeen qoraalo lagu cambaareynayo go'aanka shirkadahaasi shacabka ayaa sheegay in xilli ay wajahayaan sicir barar xoogan iyo qiimaha cuntada oo aad u sara kacay aysan ka filaynin shirkadaha inay culayska ku sii kordhiyaan hase ahaatee shacabka soomaaliyeed meel kasta cariiri ayaa laga dhigay korontadii waa lagu qaaliyeeyey biyihii sidoo kale cuntadii la cunayay aad ayaa loo qaaliyeeyey shaqo ma jirto qoraxyada iyo amni darrada kaba sii daran fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية بغربور مدو إيا مهدي قولة دو قدية دي سومالي لان قد دير كوري دي هاوية أو ولا تشعو السعودة خرشاها دوهاني محمد عبدالله فماجو اي بايدبو شعبك كلقان كوفرت سوماليا ايا وحا اي ان مدى اهي تاغيرو قرب إيا هيل لقرب تاغنايين شعبك سومالي لان إيا دو مقالة دو مقدشا نقو تيحارون اي كسو عرالان سياسيين ترير سومالي لان مرك اي دباتو حوغن كرسو كرمان هالكاسي waa magaalada muqdisho si diiran lagu soo dhaweeyay boqorbuur madow kaasi oo sheegtay in uu ka soo goostay Soomaaliland laakiin waxa hadda muuqata in uu imaatinkiisa muqdisho uu ka mid ahaa qorshe laga soo abaabulo Hargeysa iyo gudaha magaalada muqdisho iyo wadamo kale kaas oo ujeedadiisu lagu fasiran karo kaliya in Soomaaliya dib loo geliyo dagaal sokeeye hadaba isbahaysiga siyaasadeed ee la doonayo in loogu dhawaaqo magaalada Baydhabo ayaa ah mid la sheegay in lagu midaynayo beelaha koonfur galbeed iyo kuwa reer waqooyiga ah si ay u taageeraan dhohane maxamed cabdullahi farmaajo ujeedka isbahaysigaani ayaa lagu sheegay in wax looga bedelo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya xilli labada xil ee raisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay hawiye iyo daarood kala qaataan lafta gareen ayaa dhanka kala doonaya inuu shirka u bedelo oo lala loo sameynayo dib u doorashada dhohane maxamed cabdullahi farmaajo waxaa shirkaasi lagu casumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhohane maxamed cabdullahi farmaajo dilaaga qosla fahad yaasin iyo dhagar qabe cabdullaahi kula jiis mareexan dhowr jeer oo hore oo la isku dayay in la bedelo saami qaybsiga kuraasta sarsare ee dalka laguma guuleysan sababtuna waxaa loo arkaa in labada beelad ee inta badan qaybsata xilalka madaxweynaha iyo raisul wasaaraha ay mid walba ku adag tahay inay ka shaqeyso majaxaabinta beelaysan ee beesha kale ka dhan ah si kastaba ha ahaatee waxaa loo ballansan yahay olole xooggan oo ka dhaca magaalada Baydhabo waxaana halkaasi ku kulmi doono dhohane maxamed cabdullaahi farmaajo dilaaga qosla fahad yaasin kulan jiis mareexan guddoomiye ku xigeenkii labaad mahad cabdalla cawad iyo cabdicasiis xasan maxamed lafta garen dhanka kale Soomaaliland dadka socda ayaa halkaasi tagaya waxaana ka mid ahay boqorbuur madow iyo mahdi guuleed qadar si kastaba ha ahaatee beelweynta hawiye ayaa iminka la doonaya in ay arrintaasi ka wada hadlaan dhinaca kale roble oo beesha caalamka kala shiray xaalad halis ah oo ka taagan dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa kala shiray beesha caalamka xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta taasi oo marayso meel aan weligeed hore loogu arkin roble oo shir guddoomiyey shirka gurmadka abaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay sidoo kale waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha wakiilada beesha caalamka inay degdeg ugu gurmadaan shacabka soomaaliyeed ee abaartu saameysay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda abaarta ka jirta dalka ayaa sheegay in ay dalka ka jirto abaartii ugu darneed ee ka dhacdo kadib abaartii macluusha aheyd ee dalka ka dhacday 2012-kii shirka gurmadka abaaraha ay qaybta ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay dalka ka jirto abaar aad u daran taasi oo saameysay dadkii iyo dunyadaba xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Roble ayaa dhowr jeer ku baaqday in gacan laga geysto gurmadka abaaraha wuxuuna shaqsi ahaan dadaal badan ku bixiyey sidii kaalmo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay halka dhohane maxamed cabdullaahi farmaajo malaayiinta dollar uu ka soo qaatay dalkaasi khadar uu jeebka ku haastay isla markaasina uu doonayo in uu laaluush ku bixiyo sidii uu kursiga mar ugu soo laaban lahaa maxaa ka fiican dhowrka milyan uu soo qaatay haddii ummadda Soomaaliyeed biyo ugu dhaamiyo amaba uu raashin ugu geeyo isla markaasina uu iska nasiibsado codadka la siin doono si kastaba ha ahaatee malaayiin iyo malaayiin dollar ayaa lagu bixinayaa doorashada madaxtinimada qaranka Soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.